عندي هواية قبل روحي هذي هي الكيدي كبر هذي قبل روحي هذي سما روحي حوين نعبو هايستاهي نيب ماها روحي هواها نبرو كيستاهي نعصوي روح عن كسين ناس كيهو شقيه إلين قبر وادهب نينك دابا قطورو دمن دابي يعيل دولني ما لدونو دا إنك بريا هاي دولني ما كنولو نيب ماها روحي هبلها نبرو كيستاي نعصوي يروح عن كسين نسكي هو تقيي عويكا أنا يتعد بان لغو هايا قبلا يقبع لترترا هايا دبقيا لغا صوت تورا هايا وحان لغو السمين اللي مار مار معا وحان لقار ويلاش يرنكا لغو صوت مركي قبليه اللو هايا يبا ويلاش لغو صوت أنا نادي من مركي نسيب كيسوني موري بايبا ناكوعي البحري نقولي ورحوم قافي التلوم والنسقه اللي موهي والنسقه اللي موهي والنسقه اللي موهي صديق ودباته وكيستي وحا نكو قلعي كرنا أمر رقا صوماليات كدح شوو كرنا أمد دقينا شي حسلوني أنكو قادة كرنا إن قبر كستو صومالي أي عدالة هشو oo dibki loo geystay maxkamadda soo taago oo loo toogto bulshada ay kala faynaayo naaska iyo taaban oo kala rashaydaan kuwa dagna jeeyay oo kala rashaydaan kuwa dagna jeeyay dhamaanteen hadaan nahay gabdhaha hadan khaas ahaan ardayda wax barato hadaan nahay aad ayaan u saamisay inaad ilaahay u naxariisto ehelkeedii tacsiyan u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa in sharciga looga hortago fukal inuu soo laalaabtay yacni arrintan way soo laalaabatay waxaan rajaynayaa in sharci uu laga qabto gacan adag ay ku qabato insha allah nabige nisudu yiri naftay nala wadaagaanihe maakayaan nitaqiy xumaan nooc kastoy tahay bulshay ay kana faynayo nacaskiyo taaban o kanaana shaydaan kuwa lagana jeeyay o kanaana shaydaan kuwa lagana jeeyay waa in dambiilayaasha maxkamad la saaraa weliba cuquubada u xun waa in la mariyaa mas'aladan ku saabsan kufsiga way badan tahay way soo badatay waxaan rabnaa in la baaro asbaabta in la baaro maxay tahay ma la fangaraynaya oo ma hay-adaa wata ma daroogad oo waddankeenna ku soo badatayba ugu wacan wax ay tahayba bahashani way socotaa si xoog leh kufsigan xaguu ka socdaa kufsigan yaa wata arrintaasi baaris bay inooga baahan tahay waxaan leeyahay arrintan oo kale waxay u baahan tahay gacan bira in lagaga hortago horta in mufaawadaad laga galo ee laba qoys ay ka hadlaan ma banaana haba yaraatay ma banaana nin dembilaho dembigaas ku jiro ku eedaysanna in qabiil loogu caadifoodo oo qabiil talnimo loogu tago waxaa la sheegayay dad maaragtay ka daba ordayay dadka noocaas lagu soo eedeeyey oo damaanadaha lagu sii daayo hala anagana loo dhiiba dhahayo waxyaabaha qariiba ka imta taasuna ma banaano iyo sidoo kaleeto waxaan banaanay in la siyaasadeeyo ama dowladu soo farageliso qof soo farageli kara laa madaxweyne walaa golo xukuumad walaa ma jiro baarlamaan ninkaas dembila hay-adaha cadaaladdu waa inay baaraan dembilayaashaas hadday ku helaanna waa in automatically lagu fuliyaa xadka سورة المائدة أيان عدين إيسا روح نظيفي وعدون نوري لولي نبحائي ناروري وحبله ونبها ذذلي استحي النقطق لي ودمان نفيسوني وين محمد كفز عروت مركب هنك عدسنا يا بوليسكا لقاتيرتا يا حفيزك حير لانت إن dacwo dheeli jiran oo dhinacwalba ka diyaarsan oo qofkaas dhibanaha uu ku heli karo cadaalad inuu soo diyaariyo garsoorka haddaan aan waxaan ballan qaadaynaa qof walba ay ku cadaato in uu dhib geystay inaan cadaaladda horgeyno oo waxa uu mudaysto oo aan ku qaadno waanu
gabar ninkii dib u geysto waa inuu sharciga islaamka iyo cadaaladda dalka u taalo waa inuu maraa waa in maskaxdiisa ma dhihi karno waa dhammaystiran tahay laakiin waa inuu sharciga la hor keenaa toog lagu xukumaa si dadka soomaaliyeed dhallinyarada soomaaliyeed beri dibkan sameyn doono ee ugu noqoto tusaale maanta ninkan haddii la dilo oo maxkamadda la soo istaajiyo waxaa xaqiiqa dembi kasta oo dalka ka imaada inuu wado u furmi doono inuu ku xun yahay xitaa inuu waxa sameeya iska daayo waa wiilal xun waa la kontrooli karaa waa la aruurin karaa waxaad mooyada loo samayn karaa waxyaabaa balwada iyo maxaa layihahda balwad isla markii inaa qofkan balwad cunaa aa celiso waxaa ka fiican inaa waddanka ka celiso waddanka waxaa soo galaa in la kontaroolo oo daraagiska ah ayaa ku guurinaya hooshu ma aha in qof la qabta ee waxa waaye in waddanka shaqada u baahan yahay la qabto dadkan hadday mantal yihiin ay waalan yihiin laakiin reeta ha la sameeya ha lagu guro nin afar raaj qabo oo gabar inta ballamiyey kufsanaya maxaa ka maqan ushayahay kanaafaynayo naxaskiyuu taagan oo kanaarashay daagwaa dagana jeeyaeedaysanayaasha kiiska waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebtembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xiriira la lahayn kiiska hase yeeshee la soo qaban karo ama la horkeeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo Okanara shay ta kwa laga na cheyaye